alxamdulillaah saabu ani salaamay dhamaantii waxaan leeyahay sida loo carruurta ilaalay sida dharka loo maxalaalaabay rabay inaan baro ooyooyinkood ka caawiyaan hadda waa taa waa inaan aragtaan hadda garanka iyo maxaa suwaalka waa rabay inaan iskuula laabto iskuulkaan kaga imaadaad waa la laabanayaa kutaasaa maxaa wax soo qabanayaa xaggaas marka saa usoo qabto saasaa dhahaya marka saa dhaho garmada gacanteeda soo qabanaya ta kalena soo qabanaya marka saa usoo qabto waa soo saasaa usoo hagaajinaya garmada laalaabay ayaa saa usoo dhex dhigaya maxaa agdaba ayaa saa usoqoonayaa kaa soo qabto xaggana ayaa saa u laabayaa ta markaa u laabo ayaa saa usoo qabanayaa halkaasoo qabanaya marka saa usoo qabto xaggaas gelinaya daloolka ah kaasaa saxaabu waad aragtaan sidiinaba si uu maxaa u laalaabay saxaabu waxaan leeyahay moodaawada subscribe like community share waa xaggiina waxaan leeyahay bye bye.